kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararka habeennimo ee jarnalka anfac media. Waa habeennimo ay talaada soo gelayso, taariikhduna waa 30/09/2019. qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay tirada wadamada kasoo qaybgelaya shir heer caalami ah oo maalinta berito ah ka dhacaya magaalada Muqdisho, Maraykanka oo sheegay in ay weerar ay ku jabiyeen Al-Shabaab ay ugu jawaabeen weerar maanta ay ku soo qaadeen ciidamo Maraykan iyo Soomaali oo ku sugnaa Ballidoogle, faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa qarax, dhimasho iyo dhaawac sababay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, dadka reer Hargeysa oo ka jawaab celiyey maayarka magaalada Hargeysa oo Muqdisho ku tilmaamay in ay nolol dhaanto bisadda ku nool Hargeysa. qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jarnalka anfac media ee daawasho wanaagsan. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed kasoo saartay shir heer caalami ah oo talaadada berito ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. shirka iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho markii ugu horreysay ka furmaya 1-da bisha na soo aadan ee Oktoobar, wuxuuna socon doonaa ilaa 2-da Oktoobar, wuxuu ku beegan yahay maalinta Arbacada. war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in ay soo dhoweyneyso shirka caalamiga ah ee iskaashiga Soomaaliya oo horey loogu qaban jiray qaar ka mid ah dalalka reer Yurub, waxaana lagu sheegay warka kasoo baxay dowladda in ay ka qaybgalayaan wakiillo ka socda in ka badan 50 dowladood. shirkan oo soconaya muddo 2 maalmood ah waxaa diiradda lagu saarayaa horumarinta dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha bulshada, dhaqaalaha, amniga, siyaasadda, cadaaladda. ku qabashada shirka ee magaalada Muqdisho wuxuu tusaale cad u yahay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay guulaha wax ku oolka ah uga soo hoysay siyaasadda arrimaha dibadda iyo horumarinta kala duwan ee ay ku tallaabsatay, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee shirkaasi looga hadlayay. warka caawa kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu yiri dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in ay sii laba jibaarto dadaalada lagu horumarinayo dadka iyo dalka Soomaaliya, waxayna ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed in ay qayb libaax ka qaataan xasilinta iyo dib u dhiska dalkooda hooyo. dhanka kale, taliska ciidamada Maraykanka Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AFRICOM oo warka soo saaray weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga Ballidoogle ayaa sheegay in ay wax khasaara uusan kasoo gaarin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya ee ku sugan saldhiggaasi. talisku waxa uu sheegay in ay geysteen 2 duqeymood, isla markaasina ay ku dileen 10 ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku burburiyeen duqeyntaasi mid ka mid ah gaadiidka Al-Shabaab. dhanka kale, Al-Shabaab ayaa iyaguna war ka soo saaray weerarkii ay saaka ku qaadeen saldhigga Ballidoogle, waxayna ku sheegeen in ay weerarkaasi ku dileen askar badan. Al-Shabaab ayaa warkooda ku sheegtay in weerarkaasi ku bilowday gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, ayna ku dileen in ka badan 100 askari, inkasta oo tiradaasi ay sheegteen aysan u kala saarin Soomaali iyo Ameerikaan oo ku wada sugnaa saldhigga. haddana waxaa warkaasi Al-Shabaab beeniyey saraakiisha dowladda iyo taliska AFRICOM ee Maraykanka oo sheegay in dagaalkaasi iyaga lagu jabiyey balse wax khasaara ah uusan iyaga kasoo gaadhin. sidoo kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta Danabe ee ku sugan saldhiggii maanta la weeraray ee Ballidoogle, Jaashaale Cabdiraxmaan Cumar Warsame Jeeni Qaar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay laayeen dhammaan shabaabkii weerarka kusoo qaaday. wuxuu sheegay in lagu soo wargeliyey weerarka kaga soo wajahan Al-Shabaab, isla markaasina ay u diyaar garoobeen ciidamadu wax khasaara ahna uusan kasoo gaarin dhaggooda. dhammaan dagaalamayaashii soo weeraray saldhigga ayuu sheegay in ay ku laayeen bannaanka xerada, inkasta oo uusan sheegin taliyuhu inta ay dhannaayeen tiradooda, balse wuxuu sheegay oo ku nuuxnuuxsaday in uusan jirin wax khasaaro, dhimasho ama dhaawaco iyagaa soo gaadhay. warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho inta u dhaxaysa kulliyadda jaalisiyaad iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, gaar ahaan suuqa lagu iibiyo xoolaha oo ku yaala meel aan sidaasi uga fogeyn kulliyaddaasi jaalisiyaad. qaraxaasi ayaa waxaa lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamo Talyaani ah xilli ay socdaal ku marayeen suuqa lagu iibiyo ariga, isla markaasina waxaa ciidanka ay wateen 3 gaadiid oo nooca dagaalka ah. sida la xaqiijiyey, waxaa ku dhaawacmay ilaa 3 qof oo shacab ah,
oo maraya jidka xilliga uu qaraxa dhacay, waxaana weli la helin khasaaraha gaaray ciidamada Talyaaniga, balse waxaa la sheegayaa in ay jiraan khasaare intaasi ka badan. Qaraxa ayay dadka qaar sheegayaan in uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hantiyeed. Ilaa iyo hadda, inkasta oo la xaqiijiyey dhaawaca 3 qof, balse waxaa warar dambe oo la xaqiijinin ay sheegayaan in ay jiraan dad goobta ku dhintay. Lama oga khasaaraha gaaray 3 gaari oo ah gawaarida ciidanka oo ay wateen ciidamada Talyaaniga oo halkaasi marayay. Wasaaradda gaashaandhigga Talyaaniga oo qoraal ku soo qortay barta Twitterka ayaa xaqiijisay in qaraxaas lala eegtay ciidamo ka tirsan Talyaaniga oo marayay jidka warshadaha kadib markii ay kasoo laabteen tababar ay soo siinayeen ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Wasaaradda ayaa sheegtay in qaraxa uu haleelay 2 ka mid ah gawaaridii gaashaana ee weerarka qabsaday. Waxay sheegtay in uusan jirin khasaaro ciidamada Talyaaniga ka soo gaaray qaraxii Muqdisho lagula eegtay sida ay sheegeen. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay weerarkaasi lagu qaaday ciidamada Talyaaniga, inkasta oo weerarada noocan oo kale ah looga bartay kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Ciidamada Talyaaniga ee la beegsaday ayaa waxay ka mid yihiin kuwa midowga Yurub ee Soomaaliya u jooga in ay tababaraan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxayna kolonyada weerarka lagu qaaday ka imaadeen wasaaradda gaashaandhigga oo tababar lagu siinayay qaar ka tirsan ciidamada ay u tababaraan Soomaaliya midowga Yurub. Sannadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale kolonyo ay ciidamada Talyaaniga la socdeen lagu weeraray meel aan sidaas uga fogeyn kulliyadda Jaalasiyaad. Dhanka kale, reer Hargeysa ayaa si weyn uga jawaab celiyay hadal ay sheegeen in loogu gafay reer Muqdisho. Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa si weyn oo cara leh uga jawaab celiyay hadal shalay kasoo yeeray maayirka caasimada Soomaaliland Hargeysa. Mayer Solteko ayaa sheegay in bisadda ku nool magaalada Hargeysa ay ka nasiib badan tahay qofka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho. Hadalkaasi oo si weyn uga hor imaadeen shacabka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo u arkaa maayirka mid ku hawlan waxaan loo dirsan. Qaar ka mid ah dadweynaha Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu maayirku dayacay shaqadii caasimada, isla markaasina uu ku hadaaqayo hadallo iyo waxaan loo joogin. Maayarkeennu wuxuu ka sheekeynayaa Muqdisho wuxuuna lahaa bisadda Hargeysa joogta ayaa waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho jooga. Maayir wataa shaqadii biricda magaalada Hargeysa, waxaana ku leenahay in aad Muqdisho u jawaabto kumanaan doorane ee waxaanu ku dooranay in aad magaalada bilicdeeda noo hagaajiso, ayuu yiri mid ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo warbaahinta la hadlayay. Maayir, bal waxaad u fiirsataa hadalkaad lahayd maanta iyo biyaha caawa marahaya Hargeysa gudaheeda ee weliba waddadii halbowlaha ahayd maraya, dadkii maatida ahaa iyo dadkii xanuunsanayayba dhammaantood halkaasay ku xayirnaayeen. Maayir, shaqadaadii waa dayacday, adiga iyo golahaaguba idinka oo waqtigiina dhammaaday ayaa hadlaysaan oo warbaahinta la taagan tihiin dood aan la garanaynin, ayuu yiri isaguna mid kale oo ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa. Waxayna intaasi ku sii dareen bisadaha looma diran maayirka, waxaa loo diray bilicda magaalada in uu ka shaqeeyo, maahana in Muqdisho laga sheekeeyo ee waa in Hargeysa biyaheeda laga sheekeeyaa. Hadalkan ka soo yeedhay maayirka caasimada Soomaaliland ee Hargeysa ee bulshada reer Hargeysa sida weyn ugu jawaab celiyeen ayaa sidoo kale waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga jawaab celinayay baraha bulshada, iyadoona qaarkood u arkayeen maayirka mid shaqadiisa gabay ku foogan. Maayirka ayaa hadalka sida weyn loogu haysta ee ah qofka bini'aadmiga ah ee ku nool magaalada Muqdisho waxaa ka nasiib badan bisadda ku nool magaalada Hargeysa. Hadalkaasi oo ilaa iyo hadda waxa uu ku maagay aan la garanaynin. Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay weerarkii Balidoogle. Dowladda dalka Maraykanka ayaa war rasmi ah ka soo saartay weerarkii maanta kooxda Al-Shabaab ku qaaday saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo ku bilowday qaraxyo ismidaamina.
maraykanka ayaa ugu horeyn cambaareeyey warkaasi, wuxuuna ciidamada dowladda Soomaaliya uga mahad celiyey sida ay uga hortageen dagaalka qorshaysan ee lagu soo qaaday saldhigga ay ku lahaayeen halkaasi. Warsaxaafadeed ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab awoodi waayeen in ay soo dhaafaan afaafka hore ee saldhigga, iyadoo taas sabab looga dhigay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku jireen feejignaan sare. Dowladda Maraykanka waxa ay cambaaraynaysaa weerarada maanta ka dhacay Balidoogle iyo Muqdisho. Waxaan ammaanaynaa ciidamada dowladda Soomaaliyeed oo ka hortagay weerar lagu soo qaaday fariisin ciidanka Soomaaliyeed ku leeyihiin Balidoogle, gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka oo ahaa mid feejignaan muujinaya ayaa ku guuleystay in uu ka hortago weerarka fashilmay, oonan u ogolaanin kuwa weerarka soo qaaday in ay jabiyaan derbiga difaaca ee saldhigga. Waxaan ku faraxsannahay in aysan jirin khasaare ka soo gaaray labadii weerar ciidan xoogga dalka. Weerarkan ayaa marka kale muujinaya in Al-Shabaab ay carqalad ku yihiin horumarka nabadda iyo barwaaqada Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxa ay xaqiijinaysaa dadaalka xooggan ee ay siinayso dadka iyo xukuumadda Soomaaliyeed, annaga oo gacan ka geysanayna dadaallada wadajirka ah, taasoo lagu doonayo in lagu baabi'iyo kooxaha argagixisada iyo dhisida dal xoog leh oo dadkiisa u horseeda barwaaqo iyo mustaqbal wanaagsan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda dalkaasi Maraykanka oo ay kaga hadlaysay weerar maanta lagu qaaday ciidamo Soomaali iyo Amerikaan oo ku sugan saldhigga Balidoogle, gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkaasi maanta saldhiggaasi lagu soo qaaday ayay ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed sameeyeen taktika aan horey loo argay, taasi oo u suurtageli weyday Al-Shabaab xataa in ay wax dhaawaca soo gaarsiiyaan ciidanka xoogga qaranka, ayaga oo soo adeegsaday gawaadhi ay qaraxyo ka soo buuxiyeen iyo weliba ciidan la socday oo rabay markay gawaadhidu bartamaha saldhigga ku qarxaan in ciidankuna uu dagaal ku bilaabo, balse wixii oo dhanba ayaga oo aysan u suurtagelin ayaa haddana ayagii halkii lagu jabiyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warsaxaafadeed ka soo saartay shir heer caalami ah oo talaadada berito ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirka iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho markii ugu horreysay ka furmaya kowda bisha na soo aadanay Oktoobar, wuxuuna socon doonaa ilaa 2 Oktoobar, wuxuu ku beegan yahay maalinta Arbacada. Warsaxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in ay soo dhaweyneyso shirka caalamiga ah ee iskaashiga Soomaaliya oo horey loogu qaban jiray qaar ka mid ah dalalka reer Yurub. Waxaana lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda in ay ka qaybgalayaan wakiilo ka socda in ka badan 50 dowladood. Shirkan oo soconaya muddo 2 maalmood ah waxaa diiradda lagu saarayaa horumarinta dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha bulshada, dhaqaalaha, amniga, siyaasadda, cadaaladda. Ku qabashada shirka ee magaalada Muqdisho wuxuu tusaale cad u yahay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay guulaha wax ku oolka ah uga soo hoyisay siyaasadda arrimaha dibadda iyo horumarinta kala duwan ee ay ku tallaabsatay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee shirkaasi looga hadlay. Warka caawa ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu yiri dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in ay si laba jibaarto dadaalada lagu horumarinayo dadka iyo dalka Soomaaliya, waxayna ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed in ay qayb libaax ka qaataan xasilinta iyo dib u dhiska dalkooda hooyo. Dhanka kale, taliska ciidamada Maraykanka Afrika ee magacooda loo soo gaabiyay AFRICOM oo warka soo saaray weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga Balidoogle ayaa sheegay in ay wax khasaare uusan ka soo gaarin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya ee ku sugan saldhiggaasi. Talisku waxa uu sheegay in ay geysteen 2 duqeymood, isla markaasina ay ku dileen 10 ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku burburiyeen duqeyntaasi mid ka mid ah gaadiidka Al-Shabaab. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa iyaguna war ka soo saaray weerarkii ay saaka ku qaadeen saldhigga Balidoogle, waxayna ku sheegeen in ay weerarkaasi ku dileen askar badan. Al-Shabaab ayaa warkooda ku sheegtay in weerarkaasi ku bilowday gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, ayna ku dileen in ka badan 100 askari, inkasta oo tiradaasi ay sheegteen aysan u kala saarin Soomaali iyo Amerikaan
oo ku wada sugnaa saldhiga haddana waxa warkaasi al-shabaab beeniyay saraakiisha dawladda iyo taliska Africom ee Mareykanka oo sheegay in dagaalkaasi ayaga lagu jabiyay balse wax khasaare ah uusan ayaga ka soo gaarin sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta danabe ee ku sugan saldhigii maanta la weeraray ee Beledweyne Gaashaal Cabdiraxmaan Cumar Warsame Jeeni Qaar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay laayeen dhammaan shabaabkii weerarka ku soo qaaday wuxuu sheegay in lagu soo wargeliyay weerarka kaga soo wajahan al-shabaab isla markaasina ay u diyaar garoobeen ciidamadu wax khasaar ahna uusan ka soo gaarin dhagooda dhammaan dagaalamayaashii soo weeraray saldhigga ayuu sheegay in ay ku laayeen bannaanka xerada inkasta oo uusan sheegin taliyuhu inta ay dhinayeen tiradooda balse wuxuu sheegay oo ku nuuxnuuxsaday in uusan jirin wax khasaaro dhimasho ama dhaawaco iyagaa soo gaaray